بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أصحابta sharafta leh iyo walaalaha muslimiinta ah meel walba aad joogtaan aad iyo aad baan idin salaamayaa. ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala fursadda qaaliga ah ina siiyey ee aan dib isugu soo salaano, aan dib isugu soo booqanno, dibna aan is aragno insha allahu tacaala. waxaan ku bilaabayaa insha allahu tacaala ereyadaydan maanta insha allahu tacaala. ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhiban inuu dhibka ka qaado, ilaahay inta xanuunsan uu xanuunka ka qaado, ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhimatay uu naxariisto janno geeya ilaahay idinkiis insha allahu tacaala. allaahuma caafi kulli mubtalaa washfi kulla mariid wahdi kulla caasi. intaa kadib insha allahu tacaala waxaan aad iyo aad u jeclahay ilaahayna aan rajaynayaa inuu sawaab iyo xasanaad anigii adiga naga siiyo, inaguna hanuuniyo aqwaasha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam qaar ka mida inaan wadaagno, aanan ku dhaqanno, ummadda kalena aan gaarsiino. bal insha allahu tacaala aan laba xadiidoo ka mida axaadiista rasuulka aan isxasuusinayna maanta. abi hurayra ayaa laga wariyey radiallahu canhu inuu yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar. malaa'ig ayaa isku kiin badbedelayso, isku kiin dabamarmaraysa habeenkii iyo maalintii, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala idinsoo diraya, oo shifti kala duwan bay galayaano kuwana habeenkii bay idinla joogayaan, kuwa maalinkii bay idinla joogayaan. wayajtamacuuna fii salaati asubxi wa salaati alcasri. waxayna kulmaan xilliga ay shiftiga ku kala wareegayaan oo ah xilliga casarka ah iyo xilliga salaada subaxa ayay kulmayaan, ayagoo shiftigii ku kala wareegaya. subxaana allahi caza wajalla. ilaahay baa malaa'igi noo soo diraya habeen iyo maalin, middi maalin bay kula joogaysaa, midna habeen bay kula joogaysaa. uma yucraju aladiina yataqaabauna uma yucraju aladiina baatuu fiikum. kuwii xalay idinla baryay ayaa hawada sare aadaya oo samada fuulaya, oo shaqadooda shiftigooda ka baxayo xalay idinla baryay. fayas'aluhum allah. ilaahay baa wuxuu weydiinayaa subxaanahu wa tacaala wahuwa aclamu bihim, isagoo ka xogaalsan oo ka xog ogaalsan oo og ayuu haddana weydiinayaa, kayfa taraktum cibaadii, addoomadaydii sidee baad uga soo tagteen, aad xalay la barideen oo xalay aad ag joogteen. fayaquuluuna waxay dhahayaan taraknaahum wahum yusalluun. waxaan ka soo tagnay allahow waxaan ka soo tagnay ilaahayow, waxaan ka soo tagnay ayagoo dukanayaan ka soo tagnay. wa ataynaahum wahum yusalluun, ayagoo dukanayana waan u tagnay. subxaana allahi caza wajalla. walaalka muslimka ahow, ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu khayr badan kula doonay, ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ajri sawaab iyo xasanaad kula doonay, ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana khayr badan aad ka rajaynayso, waxaad aad ugu dadaashaa addoommadaas la leeyahay ayagoo dukanayaan ka soo tagnay, ayagoo dukanayana waan u tagnay, inaad ka mid noqoto ku dadaal. taasoo micnaheedu ay tahay inaad salaada subaxna ayna kaa tegin, salaada casarna ayna kaa tegin. salawaatullaahi wasalaamu calayhi. xadiid kale wuxuu ku leeyahay man salla albardayni dakhala aljanna. labada qabow qofka dukada janno ayuu galayaa. subxaana allahi caza wajalla. labada qabow culammada waxay ku tilmaameen, axaadiista qaar ay ku tilmaameen salaatu alcasri wa salaatu alfajri. salaada casarka ah iyo midda fajarka ayaa lagu tilmaamay. walaalkii qaaliga ahow, xadiid aad iyo aad u qiimo badan waaye, kuguna baraarujinaya inaad aad iyo aad uga foojignaato, uguna dadaasho salaada casarka ah iyo salaada subxiga inaadan ka tegin, bal aad iyo aad ugu dadaasho arrintaa inaad samayso. xadiidkan kusoo qatimayo kiliibkan waxaan insha allahu tacaala rajaynayaa inuu noqdo xadiid laga soo wariyey jariir bin cabdullaahi aljabali radiallahu canhu, ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raali noqda. wuxuu ku leeyahay kunnaa cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay agtiisa ayaan joognay. fanadara ila alqamari leylata albadri. annagoo rasuulka ilaahay joogna agtiisa ayuu habeen wuxuu fiiriyay dayaxa oo aad u dhalaalaya, oo malaha 5 iyo 10 iyo 4 iyo 10 caddadu dayaxa ay maraysa ayuu fiiriyey. faqaala markaasuu wuxuu yidhi innakum satarawna rabbakum kamaa tarawna haada alqamar. ilaahay waxaad u arki doontaan iyo rabbigiin sida aad u arkaysaan dayaxan hadda aad u arkaysaanoo u dhalaalaya ayaad u arki doontaan maalinka qiyaamaha ah, ayaad u arki doontaan. laa tudaamuun. aragtidiisa wax dhiba kalama kulmaysaanoo wax tashwiish idinkama soo galayo, wax idinkama qarsoomaayo. sida dayaxa 5 iyo 10 ah ama 4 iyo 10 oo u dhalaalaya ayaa rabbigiin ula kulmi doontaan buu yidhi, ama aad u arki doontaan buu leeyahay ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. fain istadactum an taglabuu calaa salaatin qabla duluuci ashamsi wa qabla quruubiha fafcaluu. waxaad ku dadaashaa oo aad samaysaa inaynan kaa tegin
salaada intayna qorraxda soo bixin ah iyo salaadaha intayna qorraxda dhicin subxaanallahi caza wajalla salaada qorraxda ayna soo dhicin ka hor ay soo bixin ka hor waate waa salaada fajarka ah waaye salaada qorraxda intayna dhicin ka horna waate waa salaatul casrka waaye labadii xadiid hadda aan kuu sheegaya ayuu xadiidkan sida ay tahay u sii fasiray haddana subxaanallahi caza wajalla waa saddex xadiidan walaalow ilaahay subxaanahu watacaala dartiis aan kugu soo tabiyey aqwaasha rasuulka ka mid axaadiista rasuulka ka mid ah walaalaha kale muslimiinta gaarsii adigana iyo anigana ilaahay ha inaga dhiga kuwii ku anfaca oo dhaqankeeda la yimaada ilaahay subxaanahu watacaalana sidaa uu ku janneeyo ilaahayna kuwa ay arkayaan maalinka qiyaamaha ah sidaa u arkaya ilaahay ha naga dhigo sababtii aan ku mutaysan lahayn ilaahay inaan aragno qofku ilaahay ka raaliya unbuu ilaahay arkaa ha inaga dhigo salaada subax iyo salaada fajarkana ha lagu dadaalo ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhammaantiin khayr iyo barakaan idinkaga rajaynayaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad waara ayaan ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum buu ilaahay leeyahay wax kasta oo jira qasnadahooda iyo baqaaradooda ayaan hayaa buu leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala marba qiyaastii aan doonna ayaan ka soo dejinaayoon bixinaa buu leeyahay ilaahay waxaan ka rajaynayaa aniga iyo adiga i daawanaya iyo inta muslimiinta ah kiliibka gaarsiisaba insha allahu tacaala xadan waafiran min asixati waalcaafiyati inuu ilaahay na siiyo nasiib weyn iyo qayb weyn oo caafimaadka ah iyo sixada ah inuu ilaahayna siiyan ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaya waa aqlaa shay qof bini aadana la siiyo allahuma inaa nasaluka asixata waalcaafiya ilaahayow caafimaad iyo sixan ku weydiisanayna yaa arxam araaximiin wazidna yaa rabbi daacatan ilaahayna daacadna ziyaa'idiyo walaalahay muslimiinta aad baan idin jeclahay aad baan idin salaamaya insha allahu tacaala waqtiga yare idinla qaatay baa wax walba iiga muhiimsan intaan hawada dib ugu kulmayno waa aniga idin leh allahu macakum ilaahay ha idinla jira subxaanahu watacaala wasala allahuma wasalama calaa nabiyina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama caleyh khayrka ummadda ha kala bakhaylin walaalaha kala gaarsii allah yarxamak wayaxfadak wayaxibak yaakh ilaahay ha ku raxmado ha ku jeclaado ilaahay subxaanahu watacaalana ha ku xifdiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa walaalka maxamed axmed sheekh bashir jabuuti hawada kaasoo salaamaya ilaa iyo intaan dib uga kulmayno السلام عليكم مع السلامة.